sida ay sheegeen xubnaha komishanka qaranka ee gobolka Saaxil ka howlgalayay waxa gudahan soo gabagabowday diwaan gelintii ka socotay gobolka Saaxil oo ahayd 9 goobood waxa uu sheegay komishinaar maxamuud Saciid Dalmar inay ka howlgalayeen 400 oo shaqaale iyo 120 gaari gudahan gobolka Saaxil isla markaana ay si nabadgelyo ah ku soo wada xirodeen bismillaahir rahmaanir rahiim waxa hala soo gabagabowday diwaan gelintii gobolka Saaxil oo ka socotay degmada Sheekh iyo degmada Berbera waxay ka koobnaan 9 goobood oo ay ka howlgaleen shaqaale dhan 400 iyo gaadiid dhan 140 gaadiid ah waxa kale oo ka qayb galay ciidamada qalabka sida waxa kale oo ka qayb galay xisbiyada madaxda dawladda iyo komishanka oo goobinaya hawshaas iyada ilaahay si guul ah ayuu noogu soo dhameeyay xalay ayay noo soo wada xirodeen dhamaantood goobihiina waxa ku dhamaadeen si nabadgelyo sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyay komishinaar maxamuud Saciid Dalmar goobo dheeraad oo ka sii shaqeyn doona gobolka Saaxil muddo 5 maalmood ah maadaama culays badan ka jiray gobolka Saaxil waxaanu garanay inaanu goobaha qaar kordhino muddo kooban goobaha aanu kordhinay waxaanu u kala baxayeen laba qaybood qayb xaraa ah oo aanu ku reebnay 6 goobo 6 tiim oo wareegi doona guud ahaan gobolka Saaxil meelhii culays ka jiray waxa kale oo jira goobo iyaguna ah 5 oo la kordhiyay muddo 3 casha ah oo ku xiriirsan 4 casha ee hore deegaanka ay socotay diiwaangelintu goobaha la kordhiyay waxaa ka mid ah 3 goobood oo gudaha magaalada Berbera ah iyo 2 goobood oo midna ku taalo wadada Burca tagta ee Berbera ka baxda midna ku taalo wadada Berbera ka baxda ee tagta magaalada Hargeysa degmada gobolka aan ka kordhinay dhinaca wadada u baxda dhinaca Sheekh waa laalays waxaan ku daray 3 maalmood oo ku xidhsami doona 4 casho ee hore waxaana bilaabmi doontaa isla maalinta ku xigta isugeyntoodana waxay noqon doontaa 7 casho aan goobta kale ee dabada ayana aan kordhinay waa Sheekh Abdaal waxaan ku daray 3 casho oo ku xiriirsan 4 hore iyaduna waxay bilaabmi doontaa isla xiriir ku noqon doontaa 4 casho ee hore 7 casho ee isugeyn ay noqon doontaa waxa kale oo yara la sameeyay 6 tiim oo wareegaya guud ahaan gobolka Saaxil meelhii culayska badan ka jiray tiimka koowaad waxa uu ku eg yahay magaalada Berbera waxana uu joogayaa 7 casho waxana uu bilaabayaa shaqadiisa 18ka bisha waxana uu soo gabagabowayaa 24ka bisha December waxana uu joogayaa 7 casho goobta Daaroole oo ka tirsan gudaha magaalada Berbera tiimka labaad isla magaalada Berbera gudaheeda ayuu joogayaa 7 casho ayuu shaqeynayaa shaqadana wuxuu bilaabayaa 18ka bisha wuxuuna soo gabagabeynayaa 24ka bisha December waxana uu 7 casho joogayaa degmada Burca Sheekh oo ka tirsan gudaha magaalada Berbera tiimka saddexaad isla waxa aan wareegi doonaa banaanka magaalada Berbera iyo Sheekh waxaanu ka bilaabi doonaa tiimka saddexaad shaqadiisa tuulada Geelokor oo joogi doona 3 casho oo ah 18ka 19ka iyo 20ka bisha waxa uga sii gudbi doonaa 3 casho oo kale waxa uga sii gudbi doonaa 4 casho oo ka bilaabi doona degmada Sheekh goobta Sheekh Abdaal oo ka bilaabi doona 20ka 22ka 23ka December 3 casho wuxuu joogayaa Geelokor 4 cashana wuxuu joogayaa Sheekh Abdaal waa tiimka saddexaad tiimka afraad wuxuu joogayaa 3 maalmood Mandheera degmada Mandheera oo 18ka 19ka iyo 20ka waxa uga sii gudbayaa goobta biyo fariisinka oo uu joogi doono 22ka 22ka waxa uga sii gudbayaa degmada Bulxaar uu joogi doono 23ka iyo 24ka bisha tiimka afraad tiimka shanaad waxa uu isna ka howlgelayaa bariga magaalada Berbera oo ka bilaabi doona deegaanka Leys Ciidle oo uu joogi doono 2 maalmood oo 18ka iyo 19ka bisha waxa uga sii gudbi doonaa deegaanka Baye Dhaadheer oo joogi doona 20ka 22ka iyo 22ka bisha waxa uu halka uga sii gudbi doonaa 23ka bisha oo shaqada ka bilaabi doonaa deegaanka Qaraad oo joogi doona 23ka iyo 24ka tiimka lixaad waxa uu 18ka bisha ka howlgeli doonaa degmada Go'da Weyn oo joogi doona 18ka iyo 19ka waxa uga sii gudbayaa deegaanka Suuq Sade oo joogi doona 20ka iyo 22ka waxa uga sii gudbayaa halkaas degmada Sheekh oo ah goobtii Sheekh B ee 3 casho hore lagu kordhiyay oo uu joogi doono 22ka 23ka
يا أفري لا باتنكا سيدا أي كسوق بجوابي دوانتان دكان كي كردس كها يدكان كي حرقة ها لغور هبي دكان كقبل كساحل واحد دوين هذا قبل كساحل قبقيا إن كيف إذا استمتع ذا لكردي أو أي تكان قبها لا عيمي حديد دكان كوكفجي هاي رونا هانتي ما كبرنيا إن دكان كوجدوا صندوق يالله أي تكان سي أي سودي وانجليا أنا قو حنكو سرنا صندوق أنا كانو دكان قبها ديرات كا سيدي مركي هري ديوانين تلاقا قلي iyo sidii digmooyinku ay u astaysnaayeen waxaan ku buuxinayaa dadku inay ka faa'iideysan midada loo kordhiyay maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera